shirka golaha wada tashiga qaran ee looga hadlayo dardargelinta iyo dhameystirka arrimaha doorashooyinka dalka ayaa furitaankiisu hakad ugu jira hoggaamiyaha koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Maxamed Maxamed Lafta Gareen oo weli aan soo gaarin magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada kale ayaa horey u soo gaaray caasimada Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ahna leeliyaha doorashada dalka. Hoggaamiyaha koonfur galbeed Soomaaliya oo horey u sheegay inuusan ka qayb gelinin shirka golaha wada tashiga qaran taa beddelkeedana uu ka qayb galayo midka uu iclaamiyey madaxweyne farmaajo ayaa warar soo baxayo iyo la wareedyo kaagdhow madaxtooyada Southwest ay sheegayaan in Cabdicaziis Xasan Maxamed uu ka qayb galayo shirka kadib cadaadis uga yimid ay beesha caalamka. Kadib khilaafkii xoogganaa ee soo kala dhex galay farmaajo iyo Roble Muqdisho waxay marti gelinaysay shirar waaweyn oo ay ka qayb galayeen saamilayda siyaasadeed ee dalka oo badana ah kuwa dhaliila siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana shirarkaasi ay joogto noqdeen kadib markii ay soo gaareen Muqdisho. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe hoggaamiyaha maamulka Jubbaland iyo Saciid Cabdullaahi Dani oo ah madaxweynaha Puntland, waqtiga rasmiga ah ee uu furmayo shirkan ayaa la shaaci doonaa kadib markii ay soo dhameystirmaanka qaybgalayaashu weydiimo badan oo ay isweydiinayaan in badan oo u dhunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ah maxaadar daaran iyo fariimo farmaajo ka yimid oo ay shirka keeni doonaan madaxweynayaasha taabacsan Villa Soomaaliya. Sayid Cumar Axmed Maxamed, Sahan TV, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.